waxa guud ahaan beegan la galiyay ciidamada amaanka Soomaaliland sidaasina waxa shaaca ka qaaday taliska ciidamada booliska Soomaaliland oo horkacayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeyay guuto Cabdullaahi Fadhil Iimaan oo weeliyay taliyaha xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo saraakiil sare waxaanu taliyuhu sheegay in gabi ahaanba ciidamada booliska Soomaaliland heega sare la geliyay xilligan oo lagu jiro diyaar garowga doorashooyinka la filayo inay dhawaan ka qabsamaan Soomaaliland isagoo fariimo kala duwan u diray xisbiyada qaranka Soomaaliland isagoo taliyuhu ka hadlayna wuxuu yiri waxa weeye u diyaar garowga doorashada fudaynu soo haysa sidaad la socotaan waxa fudaynu soo haya oo maalmo kooban inaga xigaan doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegan 13 bisha 12aad dhammaan ciidanka booliska waxay ku jiraan heegan buuxa oo ugu diyaar garoobayaan sida ka muuqata kulankan saaka sugidda amaanka doorashada iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee qalabka sida oo gacan buuxda naga siiya hawlaha nabadgelyada waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa asxaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo weli aan la gaarin waqtigii ololaha doorashada waxaa jira gaadiid calaamado astaamo xisbiyada sita ee suuqyada magaalooyinka wareegaya oo ay qaarkood dad qaylinaya saaran yihiin sidaa daraaddeed lama ogola iyadoo weli aan la gaarin waqtiga ololaha gaadiidkaas sidii ay komishanka doorashooyinka qaranku horaba ay u sheegeen xeerka doorashada tilmaamayo waxaanan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta inay iska ilaaliyaan arrintaas ciddii lagu qabtara sharciga ayaa la mari doona. Dhanka kale waxaa tababarta 7 bilood socday loo soo gabagabeeyay 104 ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland oo dhameystay barashada sharciga. Halkan saatan waxa uu diyaaraa 104 askari oo tababarkii ku dhameystay xerada bilmadka una diyaaraa inuu tababarka u xidho iyo galow taliya inuu soo dhaqaajiyo. Waxa weeye ciidan halkan muddo tababara ciidankii ma hortiina taagnaa muddo 7 bilood ah uu tababar halkan uga socday oo baranayay shuruucda dalka iyo xeerarka kala duwan isla markaana qayb ka mid ah arkaseen oo aad waa dhalinyaro waa 104 askari ayaa maanta tababarka u xidhay 104 ka askari marka laga yimaado shuruucda kala duwan ee dalka waxaa lagu tababaray ka hortagga rabshadaha oo arkaseen iyagoo qalabkii rabshadaha ku gaashaaman Isman Ahmed Isman Star TV Hargeysa